dumiyaha shaqadii arimaha bulshada ee xisbiga wadani hindi xirsi jaamac gaani oo maanta shir jiraa ku qabatay utaramad ee magaalada burco ayaa ku cambaareysay xukuumadda madaxweyne siilaanyo xarigyada kala duwan ee qaar ka mid ah wariyasha gobolka gabiil ay ugu xidhxidhan yihiin iyo arimo kale oo siyaasadeed ee xukuumadda ku dhalinaysa waxaana u dhignaa shirkan jiraa sida tani maanta oo ay bisha november tahay iyo xafiiqta qowlka iyo xuquuq lisaanka intaba qodobka labaad waxaan doonayaa inaan taageero u muujiyo bulshada reer gabiilay waa ilaha dareenka isbeddelka jamhuuriyadda soomaaliland aad iyo aad iyo aad baan dareenkooda iyo xadaaradooda iyagana bulsho weynka reer gabiilay taageero ayaan u fidinayaa saddexaad waxa aan doonayaa inaan jawaabo kooban ka bixiyo xukuumadda maanta hogaamisa jamhuuriyadda soomaaliland ee uu inagu hago mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ahna xukuumadda xisbiga kulmiye waxaan odhan karaa anigu markaan xukuumadda xisbiga kulmiye leeyahay xukuumadda isu boga ayaan odhan karaa taas oo macnaheedu yahay had iyo gooraale koox wasiire ah koox mas-uuliyiina ayaa waxay isugu yimaadaanoo keliyaato aqal baanu rinjiyeynay albaab baanu gidaar ku xidhnay meelba mushaahar baanu kordhinay intaas uunbay sheegaan laami baa daamur lagu daadiyey balse ma sheegaan guuldarrada iyo ayaandarrada aan xukuumad ka horaysa weligeed aanay ku kicin oo soomaalilan ka talisa maxamed siciid gaaxnoog tv ga madaxa bannaan ee bulsho tv magaalada burco